todobaadyadii u dambeeyey deegaanada Soomaalidu ay degto gaar ahaan xuduudka u dhexeeya Soomaaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa kasoo dilaacay ama kasoo baxay shimbir dad cunaa kaasi oo dadkii xoolo dhaqatada ee deegaanadaasi ku noolaa farabaan sare. Haddaba arrintaas oo aan ka weeraysanay ama waan wax ka weydiinay wasiirka wasaaradda deegaanka ee reer miyiga Soomaaliland Marwo Shukri Bandare ayaan arrintaasi waxa ay naga warbixisay waxyaabaha ay ka wasaaradda iyo waxyaabaha ama dhibaatooyinka uu shimbirkani bulshada ku dhagan deegaanada xuduudka labadani wadan ee Soomaaliland iyo Itoobiya oo ku haya waxyaabaha ay ka wasaaradda kala socdaan. Imanka mucjisada inaan ugu soo korodhay waynu wada arkaynaa waanaynu la wada yaabannahay waxaanaynu islaanahay deesada aynu aragnay ee dadka garan maaya. Waxaa duulaayo oo saa u socda oo baalashiisu aanay marnaba maaragtay aanay dhaqdhaqaaq badan lahayn oo markuu saa u duulayo xagga ugu sarreysa tegaayo oo la daba socdo sidii diyaaradaha xagga sare maraya oo ay haad kale iyo maaragtay dadkuyaal wax shimbiro kale daba socdaan taas waxay ku tusaysaa dee inuu wuxuu dilo iyaga ku dhowda ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan oo shimbiro badan baa jira oo dee markay ugaarsanayaan ka gaarsiiya dhibaaxooyin fara badan si waxa uu ugaarsanayo u wareero oo u dhaco dabeetana uu halkaa uu ku dilo haddii ha dhaadheer markuu ku qabsadana lama soo bixi karo haddii ha siilaa dhiib bay tageen meel hoosay tegayaan madax hadduu ka qabsado meel hoosay tegayaan shimbirkani imaka waa shimbir inagu cusub waa shimbir xaggaa inooga yimi waa shimbiraha un sab sahara ama afrikada dhexe oo dhan ama south africa ahaado ama afrikada dhexaado ama hoonkaba ahaadee dee imaka kulliiba jooga itoobiyanada waxay leedahay xayawaanaad fara badan shimbiro aad fara badanna way leedahay hadduu itoobiyada inooga yimise aynu dee imika rumaysannahay oo deedsan dadka u weeraraayo waxay noqonaysaa in dee aynu isinaga qudheenid wax ka qabano dowladda itoobiyana u sheegno in hawshaasi ay jirto annaga ka wasaarad ahaan waxay gelin badan baana la eega ilaan waxa weeyaan waxaa samada maraya xabadna lama ogolo itoobiyana ma rabta xabadni wax lagu dilo oo qofku markuu xabad dow la wada qaato security baa faraha ka baxay u arkayaan innaga qudheen waxaabay ku badbaadeen oo kuweynu xarfaanku iyo burka burka ay ku dhufanayaan oonay la seegayn inta badan lama seegaan deeraashan baa imanka la marayaa caruurta shalayna inan baa la sheegayay ayada qudheed lugta ku dhigtay oo iska qabato intay lugta ku dhigtay lagu soo gaaday oo halkaa dhigtaa uu ka xitaa uga sii bahaliyo gaasha malgeeyay barbarahani waxa weeyaan by the time ay shalay oo kaliya la qabtay horta waxno wax la dilay oo dee la keenay welina may soo gaadhay waanaynu aragnay si uridiisi waana la garanayaa shimbirkii shimbirka noocaas oo kale waa nigan kule dee waa kuwa afrika oo waa crown bay yidhaahdaan ayay yidhaahdaan de eagle maaragtay ayay yidhaahan mid kale marshal la yidhaahda isna jiro isaguna maaragtay teerna teerial wax saasu isna embaka kaca isaguna waa kuwaasoo kale kamid yahay laakiin inagu waa mucjisay inagu cusub inaynu uun ka feejignaano daraasadna lagu sameeyo indepta oo iska kaashanno saan imankan itoobiya ula hadalnay iska kaashanno iyo dadkii kale khubaraad ahaa maaragtay de foundationada waaweyn ka shaqeynaya weliba shimbiraha ku takhasusay inay inala gartaan intaa waxaan u diraynaa dad kale oonu leenahay bal haa la identify karayo ama ha la garto shimbirka noociisu wuxuu yahay iyo inuu hore u dilay way jiraan shimbir la yidhaahdo the african crow baa la yidhaahdaa eagle crow of africa la yidhaahdaa waxaa inta badan in laga helaa south africa ilaa west ilaa eastkan uu joogaa waxaa anaga wad wasaarada had qorshe nooga yaalo horta inaan dadkan idhaahno oon ka wacyigelino oo idhaahno isjira haddii ay xaq sidan loo xaqiijiyey waa inay dadka isjiraan caruurta weliba dee la ilaaliya.